waxaan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba soo dhowaada waxaan warbixintaani diiradda ku saari doonaa war weyn oo baraha bulshada aada u haysta gudaha waddanka soomaaliya, taasoo ah in dowladdii uu hoggaaminayay xasan sheekh maxamuud shaqadeedi ku soo ururtay baraha bulshada iyo baacsiga xubnaha awoodda social mediaha ku dhex leh ee markaasi aadka u taageera maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan iyo niisada umaha salaadi hogaamiye ayaa shaqadoodii ku soo koomatay sidii ay u xiri lahayd dhammaan akoomada baraha bulshada ee saaxiibadii maxamed cabdulaahi farmaajo cali yara cali oo ahaa shaqsigii ugu xamaasadda iyo shacbiyadda badnaa ee kooxdii nabad iyo nolol ayaa akoonkiisii dhowaan remember lagu dhuftay, taasoo keentay inuu hawada ka baxo. Hayeeshaa cali yare waxa uu ku jiraa dadaal weyn sidii uu baraha bulshada ugu soo celin lahaa. Wararkan ayaan faaqidi doonaa, ee fadlan muuqaalkana like saar, janaalkana ku soo biro subscribe saar laygtu aad bay muhiim ugu tahay. Dabcan cali yara cali waxa uu haatan qorsheynayaa safar uu ku tegi doonaa waddanka Maraykanka, sida aanu xogta ka helayno, si uu dowladda markaas uu Maraykanka u tago shirkadda Facebook xafiiskeeda ugu weyn oo dalkaasi ku yaalo u booqdo, kadibna uu uga soo furo halkaasi maadaama akoonkiisa markaasi uu khalkhal weyn galay. Haatanna aada loogu howlan yahay sidii baan hawada loogu soo celin lahaa. Cali yara cali oo mucaarad weyn ku ahaa kooxda markaasi dumjadid ee xukunka Soomaaliya haysa ayaa duulaan weyn kala kulmaysa xukuumadda iminka halka haysa ee muxaafidka ah, kuwaas oo marka ay ogaadeen in madaxweynahoodu dhiiqa cagaha kula jiro, xukuumad iyo taageere shacbiyadna aan haysan, koox yar oo mushaaraad la siiyay ayaa doonaysa inay u babacligto dhammaanba shacbiyadda Soomaaliyeed, waxayna bilaabeenba sidii ay baraha bulshada iyo cid walba iyaga ka fikir duwanba ay markaasi karkaarka u weydaarin lahaayeen. Abwaanada Nimcaan ayaa waa abwaanada Niciima qarane, abwaan qarane dabcan oo iyadu ka mid ahay shaqsiyaadka ugu dhowaa ee maxamed cabdulaahi farmaajo, ayaa saacadii ugu dambeeyey heetan ugu weyn ee baraha bulshada muuqaaladeeda ku soo baahinaysay qoraaladeeda ay raahde. Qoraalkii ugu qoreeyana waxay ku qadhay ninka Roobla la yiraahde ee baahna ku niinaysan, iyadoo Roobla baahanan ugu yeertay inuu yahay nin baahan oo markaasi aada xaaladiisu liidato wax loogu caroodan uusan jirin. Qoraallo kala duwan oo ay ku caddaynaysa sida Rooble u yahay nin baahan oo gaajaysan oo islamar ahaantaana musuqmaasuq hareeyay ayay baraha bulshada si fiican ugu baahinaysay saacadihii ugu dambeeyey. Kumanaan iyo kumanaan ayaa ka falcelinayay, inta ugu badan iyada ayay garab taagnaayeen oo taageersanayeen, laakiinse waxaa jiray shaqsiyaad ku mantiga ku soo qoraya qoraallo cara iyo ilma ka muuqato, kuwaas oo ka xumaasada gabadhaani ay ugu dhiirtay inay Rooble caydo, islamar ahaantaana kooxda dumjadiid ee xukunka talada haysana ay dhaliisho. Waxaana ilaa iyo saacadahaasi ku socday canaan, dhaliil iyo wicitaano waaweyn dal iyo dibad ayaa laga soo wacay. Ugu dambeyntiina xalay saqbi dhexayay qudheed waxay sheegtay inay halis ku jirto oo ay markaasi dhibaato weyn ay la kulmayso. Taas beddelkeeda waxaa la sheegay macaa in weerar lagu qaaday oo hoyga degan tahay weerar lagu qaaday, hayeeshee ciidamo ayaa la sheegay markii dambe kooxdii dowladdii hore inay ka agdhawaatay oo halkaasi lagu ilaalinayo. Facebookeeda ayaa remember lagu dhuftay, dabcan waxaa loo diiwaangeliyey in ay geeriyootay, sidaas ayaana Facebookeedii markaasi lagu xiray. Hayeeshee waxaa socda qorshayaal lagu soo badbaadinahayo, waxaana xukuumadda cusub ay hal mar wajahaysaa narkaasi caro iyo markaasi cay ku saabsan sida ay baraha bulshada ay shaqo uga dhigatay, iyadoo la rabay in waddanka xaaladiisu xun tahay, malaayiintu ay abaaraha wajahayaan iyo macaluusha ee gaajada halka ay ku mashquuli lahayd ayay diidan yihiin ayaa la yidhi. Taas beddelkeedana waxay wadaanba qorshe ay ku xirayaan dhammaanba akoonada dadka aadka u taageersan farmaajo. Nabwaan Nimcaan waa abwaanad Naciima abwaan qorane ayaan ilaa iyo iminka ka hadla arrinteeda, hayeeshee waxaa la filayaa in baraheeda bulshada iyadana la soo celin doono. Shaqsiyaadka kooxda nabad iyo nolol ee baraha bulshada aadka u isticmaala ayaa looga digayaa in ay markaasi ayaa waxa loo sheegayaa inay adkaystaan barahooda bulshada maadaama ay dagaal adag ku jiraan. Waa tahay sidoo kale shaqsiyaad kale oo waaweyn oo caan ah ayaa iyagana waxaa laga baqayaa weerar lagu qaado oo mucaaradka markaasi ay doonayaan inay hawada ka xiraan. Akoomada kooxda nabad iyo nolol ayaa waxaa jirta qorshayaal lagu adkeynayo ee baraha bulshada si markaasi remember iyo ilmeyd inay dhinteen in loo diiwaangeliyo. Hayeeshee ninka la yiraahdo waa wariyaha la yiraahdo Cabdirasaaq Teero
وبرها برشدة مركز كذا للحكومة حسن الشيخ محمود أيها وحو وعد كمرا إن دقال كجوغدين دونان لبيتش باري دونان ويه الفه وقاد دونان حكومة دم جديد حسن الشيخ محمود هو قاميو تاس أو مركز أود دي أي دافلا هاي مركز سيدي فرماجو يكو حساب لدر لها دبعا فرماجو وشعب ولينا حالة دالك كما هاللي قرم غسكو يالا يودقين هاي بل ساود دي سي شعبي دي سي مركز آد كوفراها بطن أيها وحي أسر تقلين إيسا إن مركزي كوحدي نبادي ونولي أو في كوحدي مركزي دوم جديد الحكم كدل كايسي في لا سومالي وكوجرتي أود دي أولا كغريي تلدي يحكم كي ودن كان مع إيسان إيسان قلين أحان عبسيوي لقا قبا كوحدة فرماجو أيو سيدا مركزي ديران ما فضود أي قوسو ودي رايهم براها بلشادة هاتن in waxa bilaabatay dhalin loo jeedinayo kooxdaasi kale to iyagana ah ee dabcan in dumjidid waxa la leeyahay ku mashquulina baraha bulshada qofku waa xor fikirkiisa xor u yahay cidii doon dhalili kara dawladdu dhalil waa u baahan tahay waxbaha ku mashquulina arintaas ka socda ayaa la leeyahay oo waa joojinina oo qof dhalisha wixii ah ka qaata wixii flagaadaana asaga ayay ceeb ku tahay ee ka socda agelinina arimaha sanin ka shaqadina ma aha dawlad dibaatay xukunkiiba haysan shacabka dhanba madashaan qof yar oo madaxweyne u tahay mar wasaarad oo tahay madaxweyne u tahay wuxuu soo qoro waxba kaama gelin balse taas ma muuqato waxana moodaa inaysan xukuumadani aysan ba u dulqaadan karin boqoraalada lagu soo qoray baraha bulshada محمد عبد الله فرماجي حكومات دي سياسي وين وحا لوغو حاستا سيده دولقاد كبنيد اي دولقادان جيرتا دليلها معارض كي ورباهينتو اي سو تبينا هيان ايادو هل مرنا ان لا غرين وريال بدنو ان لخرين ان لا غرينين marka laga yibaado mid akhlaaq darro waxyaaba ah lagu eedeeyo inuu soo qoray sida madaxweynaha uu ku tilmaamay tuug waxada iyo wax lamida laakiinse warbaahinta xorta ee gudaha ka dhisan ee dhalilaha saxda soo gudbinaysay iyo warbaahinta saxafiyinta ayaan jirin hal mid oo la xiray iyo hal warbaahin oo la xiray halka maamul goboleedyada Soomaalida inkum markaasi 10 iyo 100 wariyaal lagu xiray warbaahinta madaxa banaana qalabkooda mararka qaybtood la gurto isla mar ahaantaana loo hajabayago u adkeynsan la waxyaabaha saxda ah ee markaasi bulshada dhexdooda ka jiray ay warbaahinta soo gudbinayso mucaaradka ugu weyn ee koon markaasi waxa ay dhaliilaan iyo waxay doonaan ayay ku soo hadlayeen iyagoo xamar ku sugan sidoo kalena waxa ay sameeyeen wax walba oo aan waraagsanayn ila mudaharaadyo markiisa dambe ayba ku hanjabeen bay inay guriga ay gali doonaan madaxweynaha Hassan Yashah Farmaajo arintaas dhaqtan qoligiisu ma siin umana aan jixin asaga oo kaliya waxa uu arkay waxa ay xaq u leeyihiin qofka inuu hadlo xurriyadiisana aan lagu ataagin ama markaasi aan lagu sameyn weerar qofkan wuxuu doonaa ku hadli karo xaqna uu leeyahay balse xukuumadani cusub taas ma aamin sana kiya hadla badagta soo qaba ayay bilowday goor horeba ayadoo aan bilaba gaarsiisano markaasi maca bil wax ka badan aan baxayn hadda muddo bil iyo dhowr iyo toban bari ah xukunka ba haysa cabsi weyn iyo walaac ayaa laga muujinaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha ay soo wado hayeesha waxaan dilaynaa shirkada lana mootiyo adigu kuna muuqaalkaana lag saara jannaalkaana ku soo biira aadab maasiin.